وهي بشه مارس تهي سدح سنه 2019 شر ايشان غديق فلنت اي اورفا هوانكا قرنكا سوماليات iyo wada tashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka waxa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u cadeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowlada Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka ee 4 bisha oo biri ah sanadka 2000 iyo 19 shirkaas oo lagu magacaabay shirweynaha qaranka haweenka Soomaaliyeed oo ay wado wasiirada dawladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan oo ay ku magacaawday shirka qaranka haweenka Soomaaliyeed in la adeegsaday magaca haweenka oo ay sanahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaar laga leeyahay iyo dad maxalliye gaar ka shaqeeya shirkaas waxa lagu qaadacay in haweenki Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada oo ka shaqeeya dowladda federaalka ah oo u gobol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo u dhintay oo loo dilay oo u eedoobay oo caruurtoodi lagu dilay inaan haba yaraatay wax tala ah laga siinin shirka waxa uu ku saabsan yahay waa shir aanan ogeyn oo aanan la socon nalaga marti qaadin nalaga casumin nalagala tashanin oo ah mid dana gaara aan u aragnay in lagu wato waayo hadda koor waxaan qabanay ururka haweenka qaranka bishii November ee sanadkii hore 2018-kii magaalada Xamar waxaan ku qabanay shirweyne looga hadlayay sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalida qaranimada ummada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka ah si haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen oo ka horna aan sameynay wada tashiyo aan dowlad goboleedyada ka sameynay dabadeedna Xamar la iskugu yimiday wasaaradda aan ka talagelinay wasaaraddu si toos ah ayay shirkii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed u qaadacday diidayna inay ka soo qayb gasho weliba xujo hor dhigtay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegatay wasiiradu inay iscasilayso haddii ay dowladdu shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiradu aysan ictiraafsanayn halgankooda aysan ictiraafsanayn waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn oo ay ku soo dhex dhacday inay u noqoto wasiir waxaan u sheegaynaa wasiiradu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto xuquuqdoodana aasto waxaan la dagaalamaynaa waxaan lahayn ragga iska dhiciya oo waxaan lahayn xuquuqdiina dhacsada laakiin waxaa soo baxday naaga ragga ka daran oo xuquuqda ka soo horjeeda oo gabdhaha dulminaya oo xuquuqdooda duudsiinaya oo dalka horumarkiisa ka soo horjeeda oo haweenku inay iska ku shaqeeyaan ka soo horjeeda oo lacag iyo ku shaqeeya maxaan ku irahdaa ii sheegay mashaariic ku shaqeeya inay maanta ka arriminayaan dantii gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo danahooda gaarka ah ka fikiraay iyagoo weliba ka goosaysa dad kale oo ku taageeraya arrimahaas annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ururka haweenka qaranka haddii aan nahay haweenkii kale ee ururada haweenka ee wakiilka ka ah ee dowlad goboleedyada joogay waxaan si buuxda u qaadacaynaa shirka biri ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay wado wasiiradda haweenka kaasoon ahayn mid looga hadlayo danta haweenka Soomaaliyeed kaasoo aanan tala kulahayn taasoo aanan ka casunayn taasoo aanan ogeyn sababta uu ku bilowday kii haweenku wadeenna lagu burburiyey haddana la rabo in lagu soo saaro go'aamo lagu wiiqaayo oo la rabo in lagula dagaalamo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ee dowlad goboleedyada haweenka Soomaaliyeed waa ka xoroobeen waana ka weynaadeen in xuquuqdooda la duudsiiyo calaqalla xataa haddii la duudsiiyo maanta waxaan leenahay cod haweenku waxay jireen xilligii gobonimada ururka haweenku wuxuu ka qayb ka qaatay gobonimadii dalka iyo calanka wuxuu ka qayb galay dhismaha dalka wuxuu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed markii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay burburtay maanta oo aan dowlad leenahay oo aan nahay dad jira oo aan halgankeennii iyo mirihiisii ku dhex jirno in wasiiradda iyadoo ku qaraabanaysa magaca dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato shir
ديدايا قبلها القمياشة قبلها ودين تقرنك قبلها وتاعن من نمدا قبلها وشقيا بدون الشروط أيضا العقل قصين ذلك بسميسة يهرب مرك الدولة قبلها وشقيا إن وسيرة دي مرعودة مثل أي حقرته أو أي سميسته شرر وقاسة أو عن ثلاثة هذا يبقى مدى هذا أي سوى حبا كلهين قبلها إيل كوا حقوق ده هوينك الصومالية أو وكيلك كا قبلها الصومالية آدي آد أيانا وحناي وحن دولة الصومالية كعد سنينا إن أرنتا أي فرقلين كو سمعيان شركة ما دام أي كم قيهين قبلها حق أولها إن أي كم قنادان أو دولة قبلها ده قبلها دي ورده هوينك مثلا أي كم قيهين أو ركا هوينك قرنك وكم قيهي أو أن لقى ترقلين أو أن لقى عسمين إن أن لا اعترافين أو هل كاشركة سوء كبابو ما دام أسين أهل وهين هوينك صوماليا ظلمي فان كوب بحنايسا أما دقارة كوب بحنايسا أما النقطة يدها عالمية أما النقطة يوانكا أما النقطة الدولة دا أما النقطة الدولة دا عربيت والله عقلك سوق هذاي إن تسبا وحن شيءينا إن وحقر الشاء الله قط لجلي أي تاي كوب بين أبو رشة يكو تمشي حقوق ده هوانكا وهوانكا صوماليا أي بنانك كجوجان كنا مذاهين كنا قريب جلين ثلنا كل هين سد أوجد شركة هوانك الصومالية دوي قادعين ويكسو هرجيدان ويعنبارين عيان وسيردنا وحي حقها بوضي دبيه اللوغو تلقى لأينا يمرتو دبيه قبلها الصومالية يقوى هذيك لهيد قبلها اي سياسة دكومتلي لهيد اي اي كم مجرها بوضي سادرتيد إلا اي ابرج كبحسو و اي دبو قصو النقطو قبلها حقه ولا تلدا قبلو اينا كقيب قلان إن أن الاعتراف في الشركة هذا لقينا قيب قلين أيانو بباقينا دولتنا وحن كعود سنينا إنا أرنتا فرقلين كو سميسو إذا قبضا قرطي إذا شقالا كردقتي من المتلكة تهوينك الصوماليات موعودنا كما هدلي كرتو شرعنا ومسو صاري كرتو وأن لقب حي حلق اللو يرين جرى قبضا وحل الربين اللو يريو قبضو وحا هاي الربان أيها يسو يريا وحا الربان وإن الله سمعيه وحا بنت يكون جرت قبلان وإن الله سمعيه لكن وحا الله سوقر قري ما قادن دونان ما نقادن أيان سيدا أوجد أنه قبلها الصوماليات أنه أوركا وينك قرنك أنه قال لنا أفك قبلها الصوماليات يأفك قبلها أوردها وينك الدولة قبلها ديادة وحا سب وحدة أقادعني وغسور جيساني وعنبارينينا شركة لغت المامي هوانك قرنك واللي يروى شروينها قرنك اللي يري إنو سنأهين شر متلا هوانك صوماليات وحكا صوبحاي وان سوغينانا أي سنجرين آدي آدي يدو مهد سنتين دمان أمد صوماليات وحان كشقينا وذي شركيدا وحان كشقينا هرومر كيدا وحان نتاقنا هبيني أمالين إن أنا أذيع نوم مدة الصومالية أننا جو وحلا عجا عن كوك عذنين أننا جو أكل دمني أننا جو ديار وعينا كوسير دمنو حسيا شيء دتك وش قينا يا دنا هجارك وأن كتر جمينين باهيدا قبلها الصومالية وبلد بروفيا دك صعدا من متل كران هواينك كم أنا هذي كران مجا عوضة وحن متل كران قفك هواينك لنول أب ماشي يعلن نبعت ذا يكوسو جيهين يا باهيدا يا قبا قف ديدن إن دورك هواينك موقدو oo diidan in haweenka danahooda ay helaan oo diidan xuquuqda ay leeyihiin ma matali karo warqada beena iyo war been oo la qorana banaan baan ka taaganahay waxaan si run ah u sheegaynaa anagu dulmi kama shaqeyno hadaanaha gabdhaha Soomaaliyeed kala qaybin kama shaqeyno hadaanaha gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u shaqeynaa danta guud waxaan u shaqeynaa danta ilmaha waxaan u shaqeynaa danta qaranka waxa la wixii dhagar aha ee urta وسيرة هاوينكو سي أوبا بيسو وردة هاوينكا أي شركان وقبانايسا هورينا وحي وصو شقيسي وحالا وحي عرقالا داها أي سكوركينيسها أي كالاقايبسها أي هاوينكا يكو سمينيسي وحو البامانتا والله سعنا تلابوينكا يكو شقينيسو واتلابوينكا يكو شقيان دكا أن أهلكا وأهين أمد الصوماليين
sida awgeed wasiirna ma noqon karto mana mateli karto magaca gabdhaha Soomaaliyeed dawladdana waxaan u soo jeedinaynaa in mid daacada oo Soomaali ah oo u damqanaysa gabdhaha Soomaaliyeed oo guryaha ugu tagaysa gabdhaha Soomaaliyeed oo barakaca ugu tagaysa gabdhaha Soomaaliyeed oo kuwa qaxootiga la cunaysa ma taqaanaa ii sheeg waxa ay haysaan ama u geynaysa waa in looga dhigaa wasiirad gabar aan iskala weyneyn gabdhaha gabar mateli karta gabdhaha gabar la ooyaysa markay xanuunsadaan gabar u ordaysa oo baahidooda wax ka qabanaysa ururka haweenka qaranka wasiiradu waxay ku dhawaaqday in la baabi'inayo ururka haweenka qaranka lama baabi'in karo ururka haweenka qaranka wuu jiri jiray wuu jiraa wuuna jiri doonaa hadday dhali ka hayso waa maadsantihiin waxaa kaloon ognahay in wasiiraddu ay daniyayso xarunta gabdhaha Soomaalida ay degan yihiin xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiraddu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiraddu xafiis waxay ku leedahay dawladda xaquuq waxay ku leedahay dawladda halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo xaawataake la dariska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilinka raadiso iyadoo shilimadi kale ay ku maqan yihiin waxaa kale oo markii aan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow ay noogu jawaabtay oo aan ahayn ku tirukuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn aniga oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ah inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhexbax si aan guriga u qaato arrintaas waa maadsantihiin iyada ujeedadeedu ay tahay in ururka haweenka qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey haweenka qaranka waxay ka yimaadeen xilligii maxamed siyaad barre saa darteed looma baahna waddanku waa dimuqraasiya dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya kala qaybi miya dimuqraasiyaddu gabdhaha Soomaaliyeed isku dir miya ururka haweenka dumi miya gabdhaha gobollada halgamayaasha xaqir miya kala daadi miya haweenka dumi miya cadowgooda u jabi miya intaasay xambaarsan tahay wasiiraddu mana mateli karta haweenka Soomaaliyeed gooni may waa maadsantii mahadsantihiin wasiiradda waxay ka soo horjeedaa gabdhaha tabarucayaasha ah muwaadiniinta ah waxay ka soo horjeedaa gabdhaha u halgamaya dalka iyo dadka waxay ka soo horjeedaa gabdhaha taageersan dawladda ay wasiirka ka tahay oo ay ku nooshahay oo mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadato baabuurada bulletproofyada ah waxay ka soo horjeedaa gabdhaha Soomaaliyeed oo baahida habeen iyo maalin ugu taagan qarannimadooda sidaa awgeed hadda koorna arrimahan aad iyo aad ayaan u falanqaynay waa naga maaransiin weyday inaan hadalno inaan aamusno oo aan ka aamusno waa noo gedmi weyday waayo aamusku ma socon karo qofka xaquuqdiisu inta soo socoto qofka uma imaanayso qofka xaqiisa isagaa doonta qofka xaqiisa isagaa u dagaalama maanta xaqayaga waxaa duudsiyaysa wasiiraddii federaalka ee haweenka aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan gabar Soomaaliyeed wax ka sheego uma baran dabeecaddayda ma aha laakiin dadnimadii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii iyo gabarnimadiiba waa ka tagtay saa awgeed nama mateli karto shirka ay qabanaysana waa xaaraan.